وفتي كسعود بيلها قرحة جسو كسو كعتمي مقالة ده هرقيسة كواسيو هو قامين يي سلطان عثمان سلطان علي سلطان مدر إسلامر كان او قرودين كاها بغور فيصل عثمان براغا يا مركي يسو قارين مقالة ده عيرقابو وحا هل كاسي وفتي كان يكو صوبيري وفتي كلو هو قامين يي سلطان رشيد سلطان علي دعالي واي كامي ده هايين جيف عقلو بغور رو يا مدح دقميت كالي كواسيو او كعتمي دين عاد ديگان كتشي دالي اي قبل كسناغا هل كاسي oo markii ay gaareen waftigani ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madax dhaqameedka uqaasha wax garadka garaadada haweenka iyo dhalinyarada beesha maxamuud garaad ee dhul baahantay waxana hadaladii soo dhaweynta ahaa kamid ahaa waftiga ka timid gobolka Sanaag waxa la soo dhawaada waxa timaadeen gurigiini soo dhawaada madax waa duxad jeeday hadii aanu nahay beesha maxamuud inaannu ku soo dhaweyno sharaf beesha gal xajis noogu tibi maanta madashada nabadeed ee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booqashadiina oo gal xajis waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka soo dhawaada waxaan u leenahay waxba qarin mayno waxa tiin ku weyn ugu soo horeeyay halka gogosha taalo ku weyn ugu yimi oo maanta aanu ku soo dhaweynay gacmo furan aanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi san waxaan u leenahay ku soo dhawaada kadib hadalladaasi soo dhaweynta ahaa waxaa halkaasii dhankooda ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay Sultan Cismaan Sultan Cali Sultan Madar iyo Sultan Rashid Sultan Cali Ducale iyo waliba sidoo kale madax dhaqameed kale soo dhaweynta qiimaha leh ee qalbiga furan leh ee walaaltinimadu ka muuqato ee kalgacalku ka muuqdo ee muhubada badan leh ee fardaha nagu soo galseen ee nagu soo fadhiisiseen ee madashan gogosha baxay ee Ilaahay gogleeyo dooga iyo dhaqankeena quruxda badan leh aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa intaasi kadibna waxay labadaasi beelood halkaasi ku yeesheen kulan ballaaran kaasi oo qaatay saacado badan kadib markii kulankaasi soo dhamaadayna waxa halkaasi ka akhriyay qodobadii laga soo saaray shirkaasi oo ay ugu magac dareen mideeye Chief Aqil Mahamud Askar waxa ka soo baxay qodobada aan halka sheegi doono qodobka ugu horeeya maxay leeyahay shirka waxa loogu magac daray mideeye qodobka labaad labada beelood waxay ku heshay inay ahayahooda iyo danahooda kamid waba ka saddexaad inay si wada jira nabadda maanta gogoshani ay u taalo waxa la isla gartay in la dhiso guddi ka kooban labada beelood oo ka shaqeeya danahooda danaha beelaha iyo wada jir in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo nabadgelyada deegaanka sidoo kalena waxa dhankooda cadeeyay inay taageersan yihiin dhammaan qodobada laga soo saaray shirka mideeye Chief Aqil Ahmed Khair siyaasi Cabdiraxmaan Xirsi Faarax iyo madax dhaqameed kale waa isku taageersanahay inay qodobadaas hirgalaan dadkii isku dari daanu danahooda ka wada shaqeyn waxaanu ku ballansanahay inaanu danaha meel dheer iyo meel dhowba aanu ka wada shaqeyn shirkan loogu walqalay mideeye ee ay isugu yimaadeen beesha maxamuud garaad ee geedka sayntale iyo beesha garxiyeeri guriyasan iyo lama degaan mid walba magaceeda lagu degaa waxaan aad ugu faraxsanahay magaca shirka loo bixiyay oo la yiri waa mideeye ee run ahaantii qodobada shirka ka soo baxay shanta qodob baa shirka lagaga heshiiyay Sultan Cismaan Sultan Cali Sultan Madar iyo Sultan Rashid Sultan Cali Ducale oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa yiri lagu mahadiyo waxaa dhacday beel fadhida oo loo yimi oo maanta shirka mideeye ka dhacay maxamuud garaad maanta sidale waa nagu casumay waa ugu nimi danihii iyo arrimii waanu isla afgaranay qodobadii waa maqlayseen waxay noo ballana munaafaqad mahateennu waa taa nagu casumteen waa lilaahidii waa lilaahidii waa noo dacadmo iyo run iyo wada shaqayn iyaadu milgale oo u maamuus leh ayaa noo soo dhaweyseen arrimihii aynu isugu nimina waa taalkaa laga akhriyay oo aynu isugu afgaranay waxa weeyaan dadku wuxuu u baahan yahay marka maxay ahayday la joogaba in laisu yimaado in la wada maxaa yidhi wixii lays waraysto wixii dhibaha jira laga wada qayb qaato marka waxa weeye haddaynu isu nimi oo aynu maxaa yidhi ka wada hadalay danta guud iyo tagaarkaaba waxaan bogaadinayaa oo aan aad ugu faraxsanahay sida warcan aynu isugu afgaranay nabadgelyada ha la ilaaliyo maxaa yidhi hawsha inagu soo socoto iyo tartankana ninba wixii aan looga qaaday buu ka nasiib qaadi doonaa si gobonimo leh oo sharaf leh loo tartamo gabagabadiina waxaa shirkaasi soo xidhay garaad
عبدي جراد محمد او كميدا مدح دغاميد كميسان كعلوس اي بيشا شركة سيمرتي جلسي ماتا وحالك اسويمي تدو هرا لو اخري بيشا قرحجسية بيشا محمود جراد تانو هو دي اسويمي الدين والا اسقاف قرطدو قدو وحا شركة صوبحي قدو بدي اللي اخري الهي بام هاد اسكاله ميلا اسويمي والا اسقاف قرطي وان خلاف كايما وحكا وناكسين مجران واسباب بقادر اينا وحي كصوبحي شركة ان شاء الله وحنو نخرجين انا انو مرادال نقضو عبد الرحمن احمد الستار ستار تي في وررك قوبل كالسنا